السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا هو دكتور يوسف كسر دوادة برنامج كبير رجال عافمات فيديو جن وحنك جاه الله يا إن فيديو كسر ريو حنك جاه الله مرك الله سمعنا يدك كواوين أي ونه استعان CPR كأم حالة إن دي بساق أنت ونه دك دك أه مرك فيديو جن قريبتنا وحنك جاه الله يا مرك الله سمعنا عرور تيرير سيد الله سمعيا إن سيد الله دجا وحيابها صعودن marka fadlan hadaad ku cusub tahay channelka subscribe garee siina share garee arurta yaryar marka loo sameeyo iyaga een waxa een markasta qofka handu xaga caloosha u jiifo ama dheeg u jiifo markasta waa in qofka aad u rogta dhabarka aad dhigta marka aad dhabarka u dhigto waa in qofkii eegta inuu neefsanayo oo kale la hadasho qofkii ilmi yar oo kale la hadashay oo kale een qofkii weynaa kalsa sidaas si leeg oo kale marka aragto isagoo wax aan soo een soo celinay wax hada la soo celinaynin ku jawaabaynin si fiican u neefsanaynin waa inaad bilowda waa inaad had iyo jeer waxad bilaa sameynaysa inaad had iyo jeer qof tiraahdo een qaybta degdeg ah oo kale ama hospital oo kale la hadasho oo qaybta caafimaadka oo kale in lagu wuxo adiguna aad bilowdo een CPR key marka caruurta yar waxa loo bilaabaa waa eegisa qaybta laabta dadka waaweyn oo kale gacanta ayaa qaybta baabacada ayaa la saarayay oo lagu bamgarinay laakiin caruurta yar waxaa ku filan oo kaliya laba farood in laga saaro laabta ayaa ku filan laba farood ama saddex farood laba farood waa ku filan ba caruurta yar dabeetana sidii loo tiriyo procedure-kii hore kale qaybtii hore anagu soo hadalay oo kale CPR-ka waxaa loo sameynayaa si loo badbaadiyo xubnihii jirka ee kale sida maskaxda oo kale waayo wadnihii garaacayay ee dhiigga ku tuurayay dhammaan qaybaha jirka ayaa istaagaya oo dhiiggii la tuurayay bamgareyntii waayo waxaynu hore u nidhi inuu wadnaheen uu leeyahay oo kale qayb sida electric oo kale u shaqeysa electrical impulses oo kale koronto ahaan oo kale taas oo haddii uu wax isbedeli ku yimaado ama ay hoos u dhacayso wadna garaaci ama uu si xawaare xawaare ah oo aad u si xawaare ah uu shaqeynayo markaas sidaa daraadeed ayaa waxa imanaya in uu wadnihii dhacdo wadnihii shaqadii hakiyo uu yara hakiyo marka haddii la bamgareeyo oo laabta laga bamgareeyo hawadiina afka laga siiyo waxay ka saacidaysaa in bamgareyntaasi ay qabato shaqadii wadnuhu uu qabanayay ee wadnuhu dhiigga ku tuurayay tusaale ahaan oo kale maskaxda oo kale qaybaha kale oo jirka oo kale ayay bamgareyntaasi qabanaysa oo markasta markastoo la bamgareeyo dhiiggii baa lagu tuurayaa maskaxdii waxay unugyadii maskaxu ma dhimanayaan waxay helayaan dhiig ku filan bay helayaan oxygen bay helayaan markaa mana dhimanayaan marka caruurta dhabarka marka u dhigto waa inaad sidii aan hore u soo sheegnay halkana waxaan idin saaray video kor idin saaray saa aragtaan iyadoo lagu sameynayo model ahaan oo kale labadii farood ba lagu tirinayaa 32 marka caruurtu waxay kaga duwan tahay dadka waaweyn oo kale sanka la qabanayay sanka ayaa la qabanayay deetana afka naqaska laga siinayay laakiin caruurtu maxada yaryihiin afkoodii sankoodaba qofka kale afkiisa ayaa saaraya markuu suu laba jeer siinayaa naqaskii si aan xoog ahayn uu siinaya kadib marku laba siiyo hawo ah oo naqaskii ah kadib wuxuu sameynayaa inuu haddana laabtii uu xabadkii oo dhanna kasii laabtii uu kasii wado bamgareyntii marka qof kasta waxaa aad iyo aad muhiim ah inuu barato CPR-ka sida loo sameeyo markasta oo aad aragto qof miyir doorsoomay oo aan si fiican naqaskiisu hawadii aan qaadanaynin aan ku jawaabaynin waxaa muhiim inaad u bilowdo CPR-ka waxa weeye inaad qof kastaana uu xafido oo barto uu dadka kalena la sii faamiligiisa ah uu la sii sheergareeyo oo iyagana sii baro waayo ma ogid maalin maalmaha ka mid ah inaad la kulmi doontid xaaladda degdega ah qof aad jeceshahay faamiligaaga qof kale oo wadada dhexe wadada ama meel meherada ama meelay doontaba kula kulmay oo wadnihii shaqadiisii u hakaday oo u baahday CPR inta dhakhtar la geenay ee la qaaday waqti bay qaadanaysaa marka fiidiyogan aad iyo aad buu muhiim u yahay inuu qofku barto ugana faa'iideeyo qof u baahan
وايو waxa laga yaabaa in aad ku noqoto geesi ku noqoto aad naf badbaadiso fiidiyowga intaas ayaan ku soo koobinaa aad iyo aad u mahadsan tihiin weeno iyo kulanti dambe assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.